عبدو سوق سبع سوي قاعد وهي يرسو مين يرمى سكيجية والواي يكون أقصد وقت يوين أفته وهي وين بلابن هذا هاي نبله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. فيديوغان إن شاء الله تعالى وحين كسو قادن دونا أفر فائدو oo laga helo markaasi oo uu leeyahay subcisku sidaynu wada ogsoonahay subcisku waxa uu kamid yahay wasaa'isha ugu wanaagsan ee xifdiga quraanka lagu ilaaliyo qofku quraankii uu soo dhaafay si aan u ilaabin waxa uu u baahan yahay inuu dib u muraajacada ugu wanaagsan ee uu qofku ku ilaalin karo quraankaasina waa subcisku marka wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan insha Allah ta'ala waxaynu ka soo qaadan doonaa afar kamid ah faa'iidada ugu horeysa waxa weeyaan in uu subcisku xifdigaaga ka dhigo mid xoogan oo qawi ah sidee ayuu subcisku xifdigaaga uga dhigayaa mid qawi ah waxa uu uga dhigayaa marka aad xalaqad ku jirto ee 2 qof 3 qof 4 qof aad tihiin marka koobaad waxa kugu galaya in qofkani aanu ka badin oo nooc mid al-musaabaqa oo kale oo yaanu qofkani ka badine marka dadaal iyo xiiso ayaa ku galaya kow si fiican ayaad isaga diyaarinaysaa inta aanad subciska gelin marka aad subciska gashana maskaxdaadii oo dhan ayaa soo jeesanaysa waxaad sawiranaysaa page walba iyo aayadu ka bilaamayay aayada ku xigta aayada dheer aayada gaaban page-ku aayada uu ku dhamaado markaasi xifdigaagu wuxuu noqonayaa markaasi mid xoog badan marka aad xooga u saarto ee aad u soo jeesato ee aad si fiican u diyaariso ee xalqadu marka ay wareegaysana aad la socoto xifdigaagaasi quraanka aad dhageysanayso ee maskaxdaada ku soo noqonaya hadii aad aayad garan weydo oo aad dareemayso culays oo marka aayadii laga qaato aad ku dadaalayso wareeg dambe hadii ay aayadaasi ku soo marto inaanad dib u ilaabin waxyaabahaasi oo dhan ayaa markaasi subcisku wuxuu ka dhigayaa xifdigaaga mid qawi ah oo xoog badan qof walibana qofka uu ka subcis badan yahay ayaa uu xifdigiisu markaasi uu ka xoog badan yahay hadii aad rabto inaad ogaato qofkani xifdigiisu inta uu leeyahay waxaad weydiisaa intee ayaad subcin kartaa tusaale ahaan haduu ku yiraahdo waxaan subcin karaa xisbi quraankana uu marayo 20 ama 25 uu marayo qofkaasi xifdigiisu waa mid hooseeya hadii uu ku yiraahdo waxaan subcin karayaa 2 juz qofka xifdigiisu waa xifdi aad u wanaagsan hadii uu ku yiraahdo waxaan subcin karaa 3 juzna xifdigiisaasi waa mid qawi ah oo aad u wanaagsan waxaad ku ogaan kartaa qofku intuu subcin karo xifdigiisa sida awgeed subcisku waxa uu xoojiyaa xifdigaaga
waxaanu ka dhigaa mid xoog badan oo aanad qur'aankii hore u ilaabin. faa'iidada labaad ee subcisku leeyahay waa tarkiis, inaad noqoto qof tarkiis leh oo kala saara aayadaha isku eg qur'aanku wuxuu leeyahay aayaad mutashaabihaad ah, marka aayaadkaasi ayaa aad si fiican u kala saaraysaa marka aad subciska ku gasho oo aad ku dadaalaysaa inaanad qaldin aayad walbana waxaad ogaanaysaa ama aad ku dadaalaysaa inaad ogaato aayadda kale waxay isaga eg yihiin iyo waxa ay ku kala duwan yihiin. tusaale ahaan waxaa jira aayado soo laba noqda oo siday u dhammaystiran yihiin ba isku eg. tusaale ahaan aayadda fii suurati albaqara ku jirta ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun, aayaddaasi waxay ku soo noqotaa fii suurati luqmaan ayay ku jirtaa. marka labadaa aayadood aayadda ka dambaysa adigoo markaasi maqan ama aan baxsan haddii aad akhrido aayaddii adigoo subcinaya suuratulbaqara aad akhrido aayaddii fii suurati luqmaan ku jirtay ee ku xigtay aayaddaasi oo aad isku qaldi kartaa, marka waad soo jeesanaysaa markaasi. ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun ina aladiina kafaruu sawaaءun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. fii suurati luqmaanna ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. sidoo kale waxaa jira aayaad wax yarun ku kala duwan iyo aayaad xagga hore uun isaga eg aayaad inta dambe uun isaga eg baa jira. tusaale ahaan haddii aynu soo qaadano aayadda ku jirta fii suurati albaqara قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. آياداس iyadoo wax yarun ka duwan waxay ku jirtaa fii suurati آل عمران وقل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. labada aayadoodii waxay ku kala duwan yihiin meelo aad u yaryar. tusaale ahaan halkay suuratulbaqara ka tahay quluu aamanna billah, aal cimraanna waa qul aamanna billah. وما أنزل إلينا هلكي في سورة البقرة إلينا كتي سورة آل عمران وأنزل علينا. وما أوتي النبيون من ربهم أي كشفت في سورة البقرة، لكن وما أوتي والأصباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون ويا في سورة آل عمران. marka meelaha yaryar bay ku kala duwan yihiin. marka waa inaad markaad subciska ku jirto qofku wuxuu saarayaa tarkiiska, waayo aayaddaasi waa lagugu qabsanayaa oo haddii aad qalad kaa gasho waa lagugu qabsanayaa. sidaa awgeed ayuu qofku mar walba maskaxdiisa soo jeedinayaa kuna dadaalayaa inaan aayaadkaasi lagu qabsan. faa'iidada saddexaad ee subcisku leeyahay waa ziyaadatul iimaan, waxaa laga helayaa iimaankaaga oo kor u kaca. xadiiska warinaya abu hurayra ee muslim soo saaray rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi وما اجتمع في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. قوم قريها إلهي كمذا كلمان إيقو لحدو ذا كالبرانيا كتابك إلهي أخرينيا ولحدو ذا كالبرانيا إلا هدي سيدا سميان وحا كسو دكتد جناشيو iimaankoodii baa iimaan ugu ziyaadaa. waxaa daboosha naxariista ilaahay, waxaa xifaadaysa oo hareeraysa malaa'ig, ilaahayna subxaanahu wa tacaala agtiisa ayuu ka xusaa. marka xalaqadda subciska haddii aadaabteeda la ilaaliyo barakaadkaasi iyo khayrkaasi ayaa la helayaa oo aan lagu dhex sheekayn. markuu midi akhrinayana aayaddiisa si fiican loo dhagaysto, hareeraha aan la eegin, lagu tadabburo qur'aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaasi iimaanka ayaa kuu kordhaya. xadiiska warinaya cabdullaahi bin cabbaas radia allahu canhu ee bukhaari soo saaray wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwada annaasi wa kaana ajwada maa yakuunu fi ramadaan xiina yalqaahu jibriil
وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. فالرسول صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. عبد الله بن عباس فوحو يدي رسولك عليه الصلاة والسلام وحو أهامد خيرك u dheereeya oo ugu degdeg badan buu ahaa waxaanu ugu sii degdeg badnaa bisha Ramadaan markuu malakul Jibriil la kulmo ee uu Qur'aanka la diraasaynayo waqtigaasi waxa uu uga degdeg badnaa khayrka dabaysha ayaa uga degdeg badnaa calayhi salaatu wassalaam markaasi haddii xalqada aadaabteeda la ilaaliyo oo Qur'aankii lagu tadabburo hareeraha aan la eegin aan lagu sheekaynin barakaadkaasi iyo khayrkaasi ayaa uu qofku ka helayaa subciska faa'iidada afraad ee ku soo gabagabeynayna ee subcisku leeyahay waa inaad qur'aan badan akhrido oo aad diyaariso waxaad subcin kartaa 5 juz baad subcin kartaa 4 juz baad subcin kartaa 3 juz baad subcin kartaa oo aanad dareemaynin markaas xalqadii markaad fadhiisato laba qof hadii aad tihiin ama 3 qof hadii aad tihiin aydan waqtiga dareemin oo aydan ku caajisin oo si yar oo fudud aad u dhameysaan baa laga yaabaa laakiin hadii aad istiraasho 3 juz akhri ama 4 juz akhri waxa laga yaabaa inay kugu yaraadkaato oo ay kugu cuslaato illa man rahima Allah mooyaane qof Ilaahay subhanahu wa ta'ala u furay mooyaane laakiin qofka caadiga inay ku adkaato culays dareemo oo 2 juz markuu marayo uu ka kaco oo haddana ka mashquula laga yaabaa laakiin markaad subcis u fadhiisato 4 juz 3 juz waxaad dareemaysaa waxaad arkaysaa idinkoo dhameeyay oo adigoon waqtigiiba dareemin oo waqti yar oo gaaban ay idinku qaadato marka subcisku wuxuu ku sahlayaa inaad quraan fara badan aad diyaariso oo aad xifdido marka aad kaliya tusaale ahaan aad istiraahdo 3 juz diyaari oo xifdi waxa laga yaabaa mar inay maskaxdaadu baxdo waxa laga yaabaa aayaadka mutashaabihaadka inaad si fiican ugu yara fiirsan inaad yara baxdo dilowdo laakiin marka aad subciska ku jirto intaaba wad soo jeedaa markaad adigu qaadanayso iyo qofka kula jira subcisku markuu qaadanayo labadaba marka subcisku wuxuu ku sahlayaa inaad qur'aan fara badan aad diyaariso oo aad akhrido halka aad hadii aad istira kaliya un akhri laga yaabo inaad caajisto ama aad ka mashquusho aad haleeli weydo ilaahi subhanahu wa ta'ala xifdiga qur'aanka ay noo furo hay naga dhigo min ahli qur'aan Allah inaga dhigo. Wassalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.